xasaska badan ee harta dibro dibro ka imaada ninka hadduu inuu xasas badan sameysto rabo masuuliyad culus u ah oo gabdhaha waxay u diideen dhor arimada u sababa nimanka Soomaaliyeed intooda badan hal xas ay u go'een waliba special xaska weyn wuxuu waa goor xaska yar u go'i jireen sida la sheegay jiilasha anaga naga horeeyay mesela aabihii hooyada markii hooyada weyn ka dhaq oo ilmo ka dhalo ay dhaqmadeedii ilmaheed ay dhameysato waa guura xas yar u sameysanaya taas masuul la hooyanaa inta weyn waa ka tagi jiray haaliyana ku ahaayeen oo waa ku qanacsanaayeen hadda waa dhaqdhaqatay meel fariisaar dhigi jiray hooyada tu yar u dhalayso iyo maxay aheeto iyo aabaha uu sameysan jiray laakiin hadda hooyada weyn u go'aya because oo sawtu uga ilmahan waa weyn dhashay iyo ku xisaabtamaa kule ilmaha kale ayaa la korin doona hadow marka rabitaanka hooyada weynadu tixgelinaya warkeedii u dhageysanaya waqti badan u gelinaya dhaqaale far badan u gelinaya ka wadan kalena uu soo siray cadaaladan sameena oo isku keen dhaqana u leeyahay wuxuu rabaa extra food cunto dheer iyo amal nimanka wax iska jecel intaana waca waxyaabo far kala duwan dumar far kala duwan inay ilmaha ka dhalaan waa shay dabiici oo jecel yahay nimanka oo jecel yahay oo ninka inuu xasaas baa iska sameysto dhiiggiisa ku jirta waa federi waa shay iska raadinaya ma waa wax u sameysan yahay marka waxaan rabaa cadaalada la rabaa marka cadaaladii aan maqan marka waxa gabdhaha u cararayaan waxa ka kullu wareysatid ilaaha banay laakiin ninka cadaalad ma sameynay kullay hadal ahaan xataa cadaalad uma sameynay guriga aan ku joogo waa faraxsan yahay waa qoslaya waxay hadda walada maashaaday ilmuhu tixgelaan moraalka hooyada weyn u ilaalinaya tan dambe wax macna kuma fadhido waxay doonta ahaata aqoontay doonta ha wadato waa dadka say u badan yihiin dadka gabdhaha ay ku sheegayaan ka jaamacada hadda ardayda fara badan oo gabdho badan oo niman xaasas la guursaday kulli wada ooynayaan ay ku leeyihiin ninkii priority iyo ahmiyad wuxuu siinaya xaaskii wuxuu siinaya anay ma waa maqan yahay ama ma ku imaada farxad ma lehna qaar iska fureen qaarna nolol dulinimaa galay jaxiimaa galay ku leeyihiin marka taasaa sabab u ah aan dhihi karaa in gabdho ay gabdhuhu ka cararaan ragga xaasaska badan wadaadadii yaa qaarkood ma ogolaab la dhah dadkiina way ku waaniyaan ma gabadhaan ogoleen in lala guursado cayda dadku waxay u waanaysaa cayadii qur-aankoodii ay ka mid tahay waa in qaybtuma allah tuqsado haddana iyadii ma ogola gabdhaha soomaalida dhaqankood wuxuu yahay walaalkeed inuu xaasas badan sameysto way ogoshahay aabaheedna inuu xaasas badan sameysto ogoshahay laakiin iyada ma ogolo waayo marka walaalka ugu ogoshahay aabahan ugu ogoshahay oo ana igu diideysa ninka ku qabo asna gabadhaa la dhalatay walaashiis in laga badan guursaday ogoshahay marka waa qalad jahli waa jahli waa marka matala walaalkeed haday aragto xaaski ninkeedu u shaqeynaya ayada u adeegaya ninkeedu u baari u yahay oo u soo khidmeynaya oo wixii u baahanta dhan u keenaya baari waa lagu leh walaalkeed xaaskiis ninku u khidmeynaya waa sixiran yaala leh si kala loo arkaa si kala loo arkaa marka maxaa adkaada baari ka dhigay walaalka xaaskiis u adeegaya maxaa waa sixiran yahay way sixirta aqliga ka hadal lagu leh waa society geena waa jahli waa culture waa ma diin ma aha walaalka hadda u ogoshay inuu xaasas badan guursado ninka ku qaban waa inuu ogolaataa oo haddii ka soo go'do walaalo u guurso laakiin ayagu waxaad gudbin xuquuqdayda ilmaha ku waxaad gudbin xaqaan lahayn ha isiinin gabdhuhu taa inay dhahaan la rabaa maalinta ninka aad ka soo go'do inuu guursado asna inuu u sheego usan qarinin qarinta waa wax dhibaatada keentay waa dhuumanaa meelahaas ku soo guursanaa waa goor dambe waxaa laga warhelayaa isoo ciyaal dhalay hada dadnimada ah xaslo aad ku hamisay raganimada inaa yeelataa lagaa rabaa gabdh ilaa gabadhaan xaquuqa yeelanaysa markii meesha waxay aheeto ay timaado marka ma guursanaysaa ha waxaa ka qaadan kartaa shaqaan oo caayada dhammaadkeed ha marka guurka marka la dhammaad masana wa thulaata warbaac la guursada u dhahay ha igu soo xad gudbin xaslabaad may kaa soo go'day ahlan wasahlan xaqeeday leedahay risaqeeday leedahay waqtigeeday leedahay laa tadlimni xaqiisa lahaynaha ii keenin mid ani aan leeyahana hayga siinin caruurtaan aabalaan hayga dhihin alla ka baq haddii ay waanisaa la rabaa xaq waqtigeedan ay ku ekaato laakiin gabdhuhu ma yeelayaan mid walba tii kale daba socotaa waqti aysan lahayn bay dhacsanaysaa xaqiisa lahayn waana barnaamijyo badana ka sameeya gabdhaha la shaqaa caruurtiina u baqaan dhahay markaad ilmahaada xaqaada lahayn u dhiciso oo caruurtii kale oo ilmahaada la dhashay aada dulmiso mustaqbalka ilmahaada way halaabi doonaan ama cuduro iyo waxaad raalli ka ahayn oo lagu mahadin baa hadhow kusoo kuu imaanaya ilmaha caruurta aabe waa wada dhalee mashquul sabab ha u noqon inuu ilmihiisi kala dayaco ama reerki kala dayaco anaajiran ee midlada maanta dhan cunuga anaajira ila agtaana aday rabta oo waqti idila geliha dhabka ma ah jiro aan jirin bay maanta dhan samaynaysaa xertaa in waqti gurigaas geli lahaa inuu inta galo ha cunuga anaajiran xaasadnimay ka tahay gabadhi kale rabtaa waqtiga inay ka cunto oo makaan gabadhi kalena waa kacaysaa marka
markay asagii weeyso ilaa gabadha waa su'aal isweydiin waa su'aal isweydiin aabaheeda ka caay waalidkeeda ka caay gabadha dhalatay qab isbitaalka samakaal oo gacan ka heliya samakaal foundation waxa uu fulinayaa qalimo bilaash ah muddo 2 bilood ah. Qalimadu waxay kaliyiin bixinta xamidida oo laysar lagu saarayo eernada, burooyinka, qabsinka, baabasiirka iyo burodaminka. Waxay faahfaahin intaa dheer kala xiriir eber 67 699 29.